yaa badan mahadsan tahay doorashadan ama sidaaloogu ogsoon yahay muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka socday ama u socday xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida ethoobia shir ay ku lahaayeen caasimada dalka ee addis ababa, taas oo ay ka dambeysay marxaladihii ka dhacay deegaankeena ama caasimada jijiga ama deegaankeena meelo ka mid ah. Waxaa la ogsoon yahay muddadii ugu dambeysay in xisbigu iyo xubnaha weliba xisbigu uu shir ballaadhan uga socday caasimada dalka ee addis ababa, taasoo lagu falanqeynayay ama lagu baarayay shirjiritaanka xisbiga iyo dhibaatadii dhacday. Taas marka waxay noqotay guud ahaan deegaanka ama dalkaba waxaa ka socda isbedelo, isbedeladaas oo ay tahay qasabna in deegaanku la jaanqaado. Marka shir degdega oo ay maanta galeen guddiga fulinta xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida ethoobia, waxa ay ku doorteen in madaxweyne ku-xigeen isla markaana ah sii wadaha xilka madaxweynaha mudane mustafe maxamed cumar. Mudane mustafe maxamed cumar madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka ahna sii wadaha talada madaxweynaha ah. Waxaa la ogsoon yahay in uu yahay xubin ama xubnihii ugu horreeyay xisbiga isla markaana xilal kala duwan ka soo qabtay deegaanka. Mudane mustafe ama madaxweynaha cusubi wuxuu ahaa ama uu soo maray wasiir ku-xigeenkii waxbarashada dowlad deegaanka soomaalida ethoobia, wuxuuna soo maray macadka ama collegeka tababarada macalimiinta uu mas-uul ka soo ahaa, sanduuqii dhaqaalaha oo uu soo waday. Marka mudane mustafe ama madaxweynaha cusubi waa xubin xisbi oo weligiiba ahaa xubnihii xisbiga ee awalba soo jiray. Waayahay marka madaxweyne ku-xigeen ayuu yahayaa tiri siihayaha xilka madaxweynahana wuu noqonayaa. Marka taa macnaheeda ma waxay tahay in madaxweynihii dhowaan guluhu doorteen ee axmed cabdi uu meesha ka baxay? Wasaasay ka dhigan tahay haa, si loola jaanqaado markii horaan sheegay isbedelada guud ee dalka ka socda, waxaa lagama maarmaan noqotay ama guddiga fulinta ee xisbigu ay go-aansadeen in xubnihii hore ee sii joogay loo baahan yahay haddana xubna xisbiga oo dibadda ka joogay in lagu soo daro. Marka taasi waxay ka dhigan tahay madaxweynahan cusub oo ahaa xubin xisbi weligiiba sidaan hore usoo sheegay in uu noqdo ama ay ku doorteen madaxweyne ku-xigeen ilaa inta shirweynaha xisbiga laga gaarayo doorashadana la gaari doono, si madaxweyne buuxa uu noqdana ay noqon doonto marka shirweynihii xisbiga uu dhaco doorashadana la galo. Marka isagoo hadda madaxweyne ku-xigeen ayuu wuxuu xilka madaxweyne kusii wadi doonaa ilaa inta doorashada laga gaarayo. Waaya marka goorme ayay fariisanayaan baarlamaanka xisbigu si ay u dhammaystiraan arrintan? Waxay fadhiisan doonaan hadda qodobada dhiman iyo kulamada dhowaan maalmaha soo socda uu madaxweynaha cusub la yeelan doono xubnaha xisbiga golaha dhexe iyo guddiga fulintaba, kadibna go-aanadii socday baryahanba sidii loo howlmarin doonaa uu kala tashado. Waxay noqon doontaa in deegaankii lagu noqdo xaruntii lagu noqdo isla markaana baarlamaankii la fariisiiyo sharcigiina saa lagu mariyo ayay noqon doontaa. Waaya khadar marka taa macnaheeda saw ma oran karno dabcan waxaa guuleystay rabitaankii dowladda dhexe ee ethoobia iyo isbedelkii ay doonaysa. Taas isbedelka deegaanka kama soo horjeedo oo isbedelka dalka oo dhan ayuu ka socdaa, sifoonka dalka oo dhan ayuu ka socdaa. Deegaankuna wuxuu ku qasban yahay ama xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaaliduna wuxuu ku qasban yahay xilformiyada isbedelka socda in uu la jaan qaado. Taas marka kama dhigno cid guuleysanaysa ama cid laga guuleysanaysa. Waxay ka dhigan tahay mabaadiida guud ee dalku ama reformka uu ku jiro dalku mid la jaanqaadayo ayay ka dhigan tahay. Khadar, dabcan dadka deegaanka soomaalida iyo guud ahaan dadka soomaalida ee aada u daneynaya arrimahan deegaanka soomaalida way ku jahawareersan yihiin xaaladan. Dhowaan waxaad doorateen madaxweyne, madaxweynihii waa shaqeyn waaye, hadda mid kale
ومدحوينا كحينا يا دورتين مدحوينا السياحة هنا يا دتك سماهلي يجودهان دتك لصعد حالة ديجانك ما هو دمان غادي كرتا إن أرنتن أما تلعبنا أي تاتي ودم بيسا مسا وحاسورة قال هذانا مركلة يسبدل الكلام مدحوينا كلا ينوي ماد وحن شعبك ولديانك سماهلي سوبيا قطع شيء يعتك صعود دنيسا أنا بلن قاضي كرنا حدقو وحوو كتر المدوين في إبن دي أنا صدح لي تدوادي إبن دي سي فلن قاين إير كي هورانا كمات لقنا إن حدا نسبت لدن بكي يميد المدحويني يقوه الرئي عبد المحمود عمر باركي إيو حلتو إيو كتاقي سي كيريتان كي حدقو يوسي ترو وحاقاي بصب نقطي إن مدحويني مركب أما بوسكي سيد بوحي يلا سميغو iyadoo taalo daneeyay marka kala digmay walaale in isbeddelkan uu taacayo ama culays gaar ah uu jiray waxa ka dhigan tahay jiritaanka xidiga iyadoo loo daneeyo oo ajendayaasha xidiga gudihiisa ay ka soo baxayaan oo rabitaanka uu xidiga gudihiisa ka soo baxayo in marka hawlihii lagu jiray iyo qorshayaashii lagu jiray ay noqdaan mid kama dambeysa waa ta'aan maanta taaganahay baan yaan dhihi karaa ama cid walba oo danaynaysa aan u sheegi karaa marka madaxweynaha cusub mustafa maxamed cumar oo ah nin dhalinyaro ah aqoonyahan ah marxaladda maanta deegaanka ku sugan yahayna kasii sabad ka samata saari kara una horseedi kara horumar nabadgelyo iyo maamul suubanba inaan cid walba oo danaynaysa aan u sheegi karno inay aaminaad buuxda ay ka qaadaan dadkan ku soo dhaweyn doona khadar xildhibaanadiina hadda miyaa go-aan gaari doona oo la sugayaa oo mustafa ogolaan doona inuu madaxweyne rasmiya noqdo markii aad kulantaan mise sidan ayay hawsh uun sii ahaan doontaa madaxweyne ku xigeen inuu sii ahaado xilkaasna kusima ku sii ahaado madaxweyne xildhibaanadu waxa ay ka yimaadeen xildhiga talada haya isla markaana golaha dhexe ama hogaaminta ugu sareysa ee xildhigu guddigiisa fulintiisa iyo golihiisa dhexe iyo xubnaha xildhiguba waxyaalaha ay isla soo qaataan golaha baarlamaankuna maadaama ay ka mid yihiin waa ay hirgelinayaan madaxweynaha cusub mudane mustafe waxa uu mari doonaa brocedurekii madaxweyne daartii ayuu mari doonaa baarlamaankuna wuu ansixin doonaa haddii ilaahay yidhaahdo khadar weli waxba kale maca dadku weli waa waxay u baahan in la caddeeyo mustaf ma madaxweynaha rasmiga ah ee deegaanka soomaalida ethoobiya mise waa madaxweyne ku-xigeen oo keliya kuna simaaya xilka madaxweynaha intaanoo kale caddeey waxaan rabaa inaan in yar dib ugu noqdo mustafe xildhibaan dowlad deegaanka ama xidiga dowlad deegaanka soomaalida ethoobiya ma aha haddaba si sharciga loo waafajiyo ama sharciga lagu dabaqo waxa weeyaan waxa uu xidigu u magacaaban karaa madaxweyne ku-xigeen laakiin shaqada uu sii wadayo waa tii madaxweynaha in qaabka loo fahmo haddow marka doorashada la galo ama ay gaadho waqtiga doorashada uu xildhibaan buuxa oo deegaanka ah uu noqdo ayuu noqonayaa madaxweyne laakiin hadda xidigu waxa uu go-aansaday isaga oo madaxweyne ku-xigeen ah in uu sii wado xilkii madaxweyne doorashadu goormay dhacaysaa doorashadu waa todalka waxaana ka dhiman laba sano haddii ilaahay yidhaaho marka labadaa sano mustafa sii wadayo sii hogaaminaya deegaanka waa sidaa madaxweyne waxaa usii wadi doona deegaanka mudane mustafe maxamed cumar labadaa sano ka dhiman ugu dambeyntii goorme ayaad ku laabanaysaan deegaankii dabcan inta badan xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii deegaankii xisbigii wadi waxay joogaan leeyahay addis ababa goormaad noqonaysaan maalinka jimcaha haddii ilaahay yidhaaho waxaa noo dhici doona shir ballaaran sidii horey loo ogaaba golihii dhexe ee xidigu wuxuu joogaa absaaba sida oo kale waxaa jooga hogaamintii kale ee deegaanka iyo xubnihii xisbiga waxaa kaloo soo galay maanta aqoonyahankii deegaanka odayaashii odayaal dhaqameedkii waxaa maalinka jimcaha soo socda haddii ilaahay yidhaaho nooga dhici doona shir ballaaran
annagoo isku duubanayaan tegi doonaa ama xadda ama suuriyadda hadii ilaahay daawo.